asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanoo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaha tyube dowladda etoobiya ayaa war la yaab leh ka soo saartay hubkii toddobaad ka hor ay qaniimaysteen dadka deegaanka caabudwaaq iyo weliba halka uu ka yimid iyada oo sheegtay dowladda soomaaliya mas-uuliyad ay lahayd inay gabtay oo aytahay in iyada wax laga weydiiyo ceeb iyo fadeexaad xooggan ayaa weli ka taagan hubkaasi oo baaritaanadiisa ay wadaan dadkii kulugta lahaa sirdoonnada reer galbeedka muuqaalkan ayaan ku eegaynaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaa tyub nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibbada halkan aynu ku leenahay waa arboco taariikhdu ay ku beegan tahay afariy labaatanka bisha julaay labada kun afariy labaatanka waxanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnee sida muuqanaysa dowladda ethoobiya waxay soo saartay war la yaab leh oo ku saabsan hubkii maalmo ka hor laga soo geliyey xuduud beenaadka etoobiya iyo soomaaliya isla markaana hubkaasi ay wadeen sida la aaminsan yahay mas-uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah ee soomaaliya hubkan ayaa wararku ay sheegayaan in ujeeddooyin gaara laga lahaa iyadoo laga cabsi qabo in dagaalo lagu sii horan lahaa laakiin dadka reer caabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay islamarkaana hadda gacanta ku wada haysta oo kala boobay iyadoo ugaaskooda uu sheegay dad lagu laayay hubkaasi boobkiisa intii uu socday in dowladda soomaaliya looga fadhiyo inay magtooda bixiso saraakiil ka tirsan ciidanka nisa ayaa halkaas sidoo kale ku geeriyooday hubkan waxaa dadka sharci yaqaanada ay tilmaameen in ay soo iibsatay dawladda soomaaliya oo shatiga wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda soomaaliya qof aan wadan hub aan laga iibin karin maleeshiyaadna dawlad aysan macquul ahayn in hub ay ka iibiso ama ganacsato dadka qaar ee hubkan looga shakisan yahay inay kulug leeyihiin waa siyaasiyiin u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynenimo ee galmudug iyadoo qoorqoor uu fahmay in hubkan isaga khatar uu ku noqon lahaa haddaba daawadyaal afayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee etoobiya ayaa v o e da waraysi siiyey waraysigiisa ayuu ku sheegay in hubkaasi aan laga keenin deegaanada etoobiya wuxuu sheegay in hubkaasi haddii soomaaliya la soo geliyey ay ahayd dawladda soomaaliya inay iyadu fahamto waxa xuduudaheeda ka soo gelaya iyo meesha ay ka yimaadeen mar la weydiiyey ma jirtaa in ganacsato soomaaliyeed ay lacag idiin keeneen oo hubkan laga soo raray magaalada goday waa uu ka gaabsaday arrintaasi o wuxuu yidhi inaan ka jawaabo mar rabo laakiin wuxuu yidhi dowladda soomaaliyeed ha la weydiiyo sidee ku ogaan weysay waxa xuduuddeeda soo gelaya iyo waxa ka baxaya tani oo ah su'aal rasmi ah oo jirta dawladdii soomaaliyeed iyadaaba lagu eedaynayaa inay hubkan soo iibsatay oo ay soo tahriibinaysay villas soomaaliyana ay la socotay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo haysta baasabooro waddamada maraykanka ay qayb ka yihiin iyo reer galbeedka kalena inay ku lug lahaayeen ayaa caddaatay sirdoonka maraykanka wuxuu xihiiro la sameeyey xubno badan oo hubkan lagu tuhmayo waxaana su'aalo dhaadheer ay weydiiyeen qaabka hubkan uu soomaaliya ku soo galay sirdoonada caalamka kama walaacsana in hubkan dad rayid ah gacanta uu u galay ee waxay ka walaacsan yihiin haddii lasoo gelin lahaa deegaanada galmudug maxaa kale oo dhici lahaa isla markaana wafdi ay dirtay dawladda soomaaliya oo caabudwaaq tagay ayaa caddeeyey in hubkan ay leedahay dawladda soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuudna wax badan uu kala socday haddii etoobiya ay tiri dowladda soomaaliyeed ha la weydiiyo waxaa xuduuddeeda soo gelaya meesha ay ka yimaadeen iyo waxaa xuduuddeeda ka baxaya meesha ay u socdaan waa su'aal gar ah etoobiyana xaq bay u leedahay sababtoo ah milionis dollar ayaa loo geeyey iyadoo dawladdaasi cunaqabateen iyo gaajo ay wajahayso burbur xoogganna uu haysto iyadoo dad soomaaliyeed ay qaadeen lacag soomaali ay u baahan yihiin islamarkaana loo geeyay etoobiyaanka oo had ah cadowga ugu weyn ee soomaaliya qof aad adigu la dagaalayso oo aad leedahay waan kusoo weerarayaa waan kula dagaalayaa dhulkaygii hore aad iga haystay ayaan kaa soo ceshanayaa haddana inaad hub ka iibsato oo aad tihaahdo hubkan ayaan kugu soo weerarayaa ao wax aan caqliga galaynin villa soomaaliya maalinkii hubkan la qabsaday shan iyo tobankii bishan ilaayihi maanta wax hadal ah oo rasmi ah oo ka soo baxay ma jiro arintaasi oo la yaab noqotay isla markaana ummadda soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ilaa hadda ay isweydiinayaan dawladdii soomaaliyeed maxaa ka khaldamay xitaa may runta sheegto oo ay tiraahdo hubkan sidaan iyo sidaan ayuu ahaa xubnaha hubkan sida dhow ula socday sheekodiisa waxaa ka mid ah taliyaha nabadsugida io sirdoonka qaranka cabdulaahi maxamed cali sanbalooshe oo isaguna ka gaabsaday arrintan in kastoo mar looga yeeray safaaradda maraykanka ee xalane su'aalena la weydiiyey qoorqoor ayaa laba safaaradood ay u yeertay wuxuuna sheegay wixii uu og yahay ee hubkan ku saabsan liibaan sholoq oo ah nin ganacsado ah oo u taagan qadashada xilka madaxweynenimo ee galmudugna oo villas somaaliya ku xidhan hubkan waa looga shakisan yahay inuu kaalinta ugu weyn ku leeyahay safaaradda maraykanka ee muqdisho khadka telefoonka ayay kula xidhiirtay saddex saacadood in su'aalo la weydiinaya ayaa wararku ay sheegayaan xubnaha <Cornell> kale ee looga tuunsan yahay in hubkan ay ku lug lahaayeen iyaguna baaritaano ayaa ku socda liiskooda in lasoo bandhigo ayaa macquul ah oo qaramada midoobe loo gudbiyo lagalana laabto baasaboorada shisheeye ee ay wataan soomaaliya waxaa dhibaato ku haya waxa ay tahay dad ka haysta baasabooro kale wadamo reer galbeed a ayaa noqonaya xildhibaano wasiiro iyo siyaasiyiin kuwaasi oo aan dalka u naxaynin laakiin danahooda gaarka awata iyadoo dooda ugu badan ee shacabka soomaaliyeed ay qabaan maanta ay tahay sidee lagu aamini karaa mas-uulka soomaaliyeed ee baasaboorada shisheeye wata madaxweynahii soomaaliyeed ayaaba la tuhmayaa halke ayuu joogaa wiil ama gabar baasaboor ka soo qaadatay wadamada yurub oo wasiir ayo xildhibaan reerkooda ay ka dhigteen hubkii inay soo celiso ayay dowladda soomaaliya ka shaqaysay laakiin way suurageli weyday sidoo kale markii hubkan gacanta uu u galay dadka deegaanka ciidan militari ah ayaa la duldhigay magaalada kuwa oo ilaayi maanta dul jooga laakiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa looga digey in xaaladda meel fog uu sii geeyo soomaaliduna ay qabiilqabiil tahay ciidamadana qabiil loo rogi karo hadhow dhibaatadii meeshaas ka dhacdana mas-uuliyaddeeda vilas somaaliya ay qaadayso wafdigii ka socday dowladda soomaaliya su'aalihii uu weydiiyey ugaaska beesha mareyxaan ee jooga caabudwakq waxaa ka mid ahaa maqiranaysaan haddii dowladda soomaaliya aad tihiin in hubkan idinka aad leedihiin laakiin wasiirkii wuu ka jawaabi waayey wasiirka ayaa lacago ballan qaaday wuxuu ballan qaaday darajooyin iyo dalacsiin wuxuu ballan qaaday askareyn dadkii dhallinyarada ahaa ee rag iyo dumarba leh ee hubkan gacanta ku dhigay in loo sharciyeyn doono oo askar dawladda ka tirsan ay noqon doonaan laakiin way u mari weysa in hubkaas lagu soo celiyo tallaabadaasi lacago ayaa la ballanqaaday dadka saamshuutarada iyo bastooladaha halista ah iyo bambooyinka gacanta ku dhigay dabajeexyada iyo dhashiikayaasha casriga ah dadka qaatay lacago ayaa loo sheegay laakiin reer caabudwaaq waxay yidhaahdeen annaga ma nihin dad gaajaysan hub annaga nagula dil rabayna gacanta dawladda kuma wareejin karno sababtoo ah annagaa nagula soo weerari lahaa hubkan oo loo adeegsan lahaa intiisa badan sida la aaminsan yahay dagaalbeeleetyo ayaa xoogaha qaar ee qarsoon waxay sheegayaan in al-shabaab loo waday hubkan islamarkaana maadaama saanadii militari ay al-shabaab ka dhammaatay oo culaysyo badan ay wajahayaan ee baabuurta galaysa deegaanada ay joogaan iyo kuwa kasoo baxaya aad loo baarayo shidaal badan laga qabtay haween badan oo u socday oo xaasaskooda ah la qabtay saraakiil ka tirsan al-shabaab waxaa la rabay in lagu nooleeyo ayaa wararka qaar ay leeyihiin haddaba hubkan fadeexadda ka dhalatay oo dowladii soomaaliyeed ay u bareeri weysay in ay si rasmi ah uga hadasho etoobiya way iska baryeelasay iyadoo la wada ogsoon yahay in etoobiya aysan marba dhihi doonin hubkan innaga ayuu naga soo baxay sidaa daraaddeedna waxaan ugu talagalnay meel hebel iyo hebel ama hebel iyo hebel ayaa naga iibsaday nasiib ayuuba leeyahay madaxweynaha soomaaliya haddii etoobiya aysan ku caddaynin in ay tiraahdo xasan sheekh maxamuud ayaa anaga hubkaas nnaga dalbaday lacagtaas ayuuna na siiyey dowladda soomaaliya waa mid ka mid a fadeexadihii ugu waaweynaa labo sano iyo dhowr bilood oo uu xafiiska jooga madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo uu wajahayo iyadoo faseexadaha ugu badan dawladda ay kala kulmayso safarrada tirada badan ee madaxweynaha iyo dhulboobka xargaha goostay ee ka socda muqdisho iyo hareeraheeda wixii ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan maadsaneed